بسم الله الرحمن الرحيم. كنتي مركو الرئيسة قدوميها محكمة السريع حير الاليها قريقانك قاسمها يوم رحنا كلي مدحتو يضا يضمان حبناها قديوكم يلقاركا ما انت هلك الجوغة يطد وضعة والسلامتين شرف وين بقيتها ما انت ان aan goobjoog ka ahaado dhaartiinna waxay tusaale u tahay sida dowladda Puntland ay uga go'an tahay in dalka marxalad doorasho uu galo. Ballanqaadkeena ka mid ahayd iyadoo howlo aada u fara badan ay dalka yaalaan, haddana waqti aada u badan waxaan ku bixinay sidii guddigan uu dhismi lahaa. Waxaan sidoo kale marka ugu horreysa ka mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka sida dastuurka uu qabay, iyaga oo wada tashi sameeyey inay soo gudbiyaan xubnaha uu ogolaaday dastuurka inay soo magacaano afarta ah. Sidoo kaleeto madaxtooyada iyo la tashi badan oo dhaafsiisan cid walba oo waxgarab ah oo reer Puntland ah, annagoo eegaynay marxaladan cusub dadka ku habboon, xeerinaynana habka guddigani uu shaqayn karo. La tashiga waqti badan buu naga qaatay runtii. Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa taladaas kadib in uu go'aankii uu idinka noqday. Dabcan dadaal baa annagana saaran, laakiin qof walba waxa uu qabanaya waa wax qoran. Intan inaad ka mid noqotaan annagu sabab baa noo laga dhigay, ilaahay baa inii gartay, waa xil weyn. Maantana ilaahay hortiisaad ku dhaarateen oo dee inaad mas-uuliyaddaas qaadaan ama mas-uuliyadda dadkiina u qaadeen. Xukuumad umaydan qaadin, dad gaar umaydan qaadin. Weliba waa guddi loogu talagalay inuu ka madax banaanaado hay-adaha dowladda oo si dhab ah dadkan u gaarsiiyo, maxaa yeelay waa wixii dadka ka dhexeynaya baad maamulaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadiina si wanaagsan hufan u gudataan. Daacadnimo ku jirta sidaad ku dhaarateen, hadafku inaga leexan ummadda dhexdhexaad u noqotaan, waxay ku qanacdaa aad u qabataan. Waana rajaynayaa dadka xubnaha kam ah guddigan ka fiirsasho badan in ay yihiin dad xambaari kara mas-uuliyaddaas. Waan ku kalsoonahay dhinac walba, dhinac bulshada iyo aqoontay u leeyihiin, dhinac siyaasadda iyo bulshada si ay ugu yaqaanaan, iyo dhinac sumcadda iyo aqoonta dadku u leeyahay oo usoo joogsanayaan. Intaba waa ka fiirinaynay. Runtii dad intaasba kulansaday ayaad isugu jirtaan. Waa dhici kartaa qofba dhinac inuu ku habboon yahay, laakiin guddi ahaan dad isu dheelitiran baan dareensannahay. Degaanada Puntland oo dhanna matali kara inay mashruucan doorashada ay si wanaagsan ugu qanciyaan. Waad ogtihiin 21 sano ee Puntland ay dhisnayd, axdi qarameedkii ugu horreeyey ee la qoray ayaa ahaa in doorasho la gaarsiiyo dimuqraadi ah. Duruufo aad adag oo runtii u masaamix waayo badan baa soo maray. Maanta waxaan rajaynayaa duruufaha imaan doona anika warrabi maayo caalami qeyb ma aha, laakiin waxa aan caddaynayaa duruufo siyaasadeed oo dowladda ka yimid inaan caqabad u noqon doonin doorashada. Wixii kaleeto idinkaa u joogi doona. Waxaan kaloo ku kalsoonahay maanta iyo shalay inay kala duwanto. Dadku maanta u bisil yahay nidaamka dimuqraadiga. Waa dhici kartaa marar hore lasoo maray inay dadka ruuxadiisa aragtiyo kala duwan ka qabeen, laakiin doorashooyinkii badnaa ee lasoo gelgelayay iyo sida dadku isugu naceen habka xulidda, waxaan moodaa dadku inay kalsooni ku qabaan inay ku baxaan habka. Waxaana daliil u ah xubnihii u dameeyay baarlamaanka qeybo qabaa'ilka ka mid ah doorashay sameeyeen intii uu hal qof qori lahaa, oo aad arkayseen dad badan reero badan ba intay selection dad sameeyeen doorasho sameeyey. Waxay taas daliil u ahayd inuu nin walba jecel yahay in maaragtay meel fagaara lagu kala baxo. Waan idin rajaynayaa guul iyo howlihiina inaad gudagashaan. Dabcan dowladdu doorkeeda waxa weeye facilitation, wixii garab inaga siinayso dhinac maamul iyo dhaqaale iyo wixii dowladda
kusoo aaday diyaar baan ilanahay idinkuna waxaan laga rabaa shaqo hufan oo waqtiyeysan oo aan rajaynayna sida ugu dhaqsiyaha badan qorshihiina markaa degsataan in doorashooyinka dowladaha hoose sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah markaa tashataan oo loo qaban karo inaad uga shaqaysaan xukuumad ahaan iyo shaqsi ahaan way iga go-aan tahay in doorasho la galo haddaan amar kale uusan dhicin waan dareemi karaa caqabado badan baa inaga hor imaan doona dadkoon u bislayn ee habka dowladnimadu u shaqaynayso nidaamka muddada dheer lagu soo socday oo wax qaybsiga qabiilka oo saameyntiisa iska leh dadka oo runtii marxalad aan munaasab ahayn oo kicin siyaasadeed la geliyo oo wax wada doon ah caqabadaha inay wajihi doonay ka mid tahay waxyaabahaas laakiin waxaan rabaa inaad kartideeda u yeelataan dadkuna ay helaan meel aan laysku ceelin oo balmar nidaamka xisbiyada badan inay arkaan inay muhiim tahay oo ay dadku dareenkaas qaadaan dhallinyaro fara badan bay Puntland leedahay oo xamaasad badan ku jirto oo jecel inay dowladnimada practice gareeyaan haddii odayaal ay hortaagnaayeen inaad fursad siisaan oo caqabada doorashadu ay helaanna waan rajaynaynaa dadka reer Puntland iyo dadka soomaaliyeedba dalkaanay leeyihiin marka qof rabo inuu shaqeeyo inuu fursad u waayo dadkiisa u shaqeeyo isaga oo lagu leexinayo reerkaaga xagga jira ama reerkaagu ma leh runtii dalkana dan uma aha dadkiisa iyo wadajirkiisana dan uma aha marka insha allah waxba hadal kusii dheeraan mayno dardaarankeenna waxa weeye howshan ila igmaday inaad sida aada ugu dhaarateen ufulisaan oo daacadnimo ah hagar la-aan ah mas-uuliyad ah wixii annaga nala gudboonna diyaar baan idin nahay waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh